ورد يا شبل الإيمان، ورد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، ورد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور وفيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكل صدحات يو section key sadaxaad ee aha factories and projectile motion. Insha Allah qaybta waxaan ku qaadanaa projectile motion qaybteeda koowaad. Okay, waa maxay projectile? Marka la qeexayo waxaa la yidhahdaa a projectile, waxaan la yidhahdaa projectile-ku is an object thrown into the air, waa walax hawada lagu tuuray. Shay kasta oo hawada lagu tuuro waxaa la yidhahdaa waa projectile. Marka object marka hawada lagu tuuro, dabcan kor buu u kacaa meelna wuu ku dhacaa waduu maraa. Wadada uu maro waxaa la yidhahdaa trajectory baa la yidhahdaa, masaafada dhulka ah ee object uu jiro ama horizontal displacement, iyadana waxaa loo yaqaanaa range. Okay, projectile motion laba loo qaybiyaa. Qayb waxaa la yidhahdaa horizontal projectile motion, qaybna waxaa loo yaqaanaa angular projectile motion. Waxay ku kala duwan yihiin. Haddaynu muuqaal ahaan u muujino, waxa weeye horizontal projectile motion-ku waa object marka horeba meel sare yaalay, meel cliff ama buur ah oo kale yaalay, dabeedna si horizontaliya loo tuuray, maaha kor looma tuurin, si toosa oo horizontaliya loo tuuray. Marka hoos buu usoo dhacayaa objectkaasi akhiiran, laakiin wuxuu yeelanayaa laba component buu yeelanayaa, socod horizontala iyo socod vertical oo down ah ayuu yeelanayaa. Angular projectile-kuna waa objectkii oo kor loo tuuray, marka horizontal line-ka ayuu la sameynayaa, xagal ama angle ayuu la sameynayaa. Marka waxaynu ku horeynaynaa insha allah horizontal projectile motion-ka ayaynu ku horeynaynaa. Horizontal projectile motion-ku waxaan yidhi waa object ama shay meel sare yaalay, dabeetana shaygaasi marka la tuuro dee si horizontally u dhacaya. Haddaba u fiirso labada object, labadaba waa la tuuraya. Marka mid si horizontally ayaa loo tuuraya, horuu dhaqaaqaya, laakiin marka dambe dhulkun buu kusoo dhacaya, midna hoo waa la soo deynaya una dhulkun buu si toosa ugu soo dhacaya, laakiin waqti isku mid ah ayaa dhulka labadaba kusoo dhacaya. Marka horizontal projectile motion iyo free falling object waa isku mid, isku waqti bayna dhulka soo wada gaadhaan. Okay, waxyaabaha aynu u baahannahay waxa weeye haddaba inaynu falanqayno qaab socodka, velocity-giisa, speed, maxaan ku dhahdaa displacement-ka uu jarayo, waxyaabaha aynu eegno aynu u baahannahay. Marka ugu horeysa object wadadaas uu maray, haddaynu saa u eegno, wuxuu yeelanayaa laba component, xawaarihiisu ama velocity uu ku socda laba component buu yeelanayaa. Waa mare horizontally baa loo tuuray, de marka hore horizontally buu dhaqaaqayaa, laakiin haddana waa kan dhulkii kusoo dhacay, marka vertical component-na uu yeelanayaa oo de hoosna wuu soo socday. Marka qaybtiisa horizontalka ah ama socodka qaybta jifutaxa ah waxaynu odhannaa xawaaraha uu ku bilaabmay waa initial velocity, marka initial velocity-na u baynu u qaadan jirnay, marka waxaan odhanaa waa ux, wixii horizontala oo dhan x baad u qaadanaysaa. Qaybta verticalkana waxaan leenahay waa uy ayaynu u qaadanaa, yacni waa initial velocity horizontala iyo verticalkaba markaynu eegno xawaaraha bilowga ah ee objectkaasi ku socday. Muddo dabadeed objectkii xawaaru ku socdaa, after time meelahaasoo kale markuu maraya kasoo qaad xawaaru ku socdaa, dee xawaarahaasi odhan mayna waa initial velocity, waa final velocity. Marka waxaan leenahay horizontally wuxuu noqonayaa vx, verticallyna wuxuu noqonayaa vy. Macnaha waxaan ka wadaa objectku mar hadduu markuu socodka bilaabo xawaaraha uu ku bilaabay waa initial velocity, laakiin after time xawaaraha uu ku socdaa waa final velocity. Marka labada velocity ka horizontalka ah iyo ka verticalka ah maxay ku kala duwan yihiin? Kee isbedela, kee baan isbedelaynin? Qodobadaasoo dhan waa muhiim ayayna tahay. Okay, waxaa kaloo iyaduna muhiima inaynu kala saarno socodka, aynu u kala saarno horizontal motion iyo vertical motion.
haddaynu egno qaybta socodkiisa qaybta horizontalka ah waayo waxaanu yidhi xawaarihiisu qaybi waa horizontal component qaybna waa vertical component waxaynu u kala saarannaa horizontal motion guud ahaan socodkiisa horizontalka ah haddaynu egno objectkaasi initial velocitygiisu waa ux saynu halkaaba ku tilmaanay xawaaraha biliga ku socdaa waa ux ayuu ku socdaa okay final velocitygiisuna waa vx marka haddaba ux waxay leeg tahay vx labadan xawaare ee horizontal motionkiisu macnaheedu marka waxa ka dhigantahay velocity is constant for horizontal motion xawaaruhu marka horizontal motionka lagu jiro waa constant isma bedelayo final velocityga initial velocityga uu socodka ku bilaabay unbuu finalna ku socdaa marka horizontally la eegeeyey waa horizontal motionka oo keliya marka la eegeeyo okay horizontal distance ama horizontal displacementka waxaa la yidhaahdaa range masaafada marka loo eego markuu socodka bilaabay halkuu ku beegnaa ilaa markuu hadda istaagay horizontalka ah ama masaafada dhulka ah ee uu jaray waxaa la odhanayaa range marka waxaa lagu helayaa initial velocity oo ux-a ayaa lagu dhufanayaa total time timekuna waa inaga nidhi waa isku mid vertical timeka iyo horizontal timeku waa same waxaa keliya ka sameeya waa waqtiga okay duuduub ahaan waxaynu halkaa ka garannaa marka initial horizontal motionka ma saameeyo gravity okay aynu eegno vertical motionka qaybta verticalka ama vertical componentka aynu eegno vertical motionka number one gravity affects it horta waxaa saameyn kule waa gravityga ama xoogga cufis jiidadka oo dee objectgii hoos baa loo soo jiidaya acceleration-ka objectgaas uu ku soconaya waa ka gravityga oo waa qiyaasihii 10 meter per second square ayaanu qaadanaynaa initial velocity-giisa waa inaga nidhi waa uy wixii vertical y baynu u qaadanaynaa marka initial vertical velocity-giisu waa zero marba hadduu horizontal projectile motion yahay vertical velocity-giisa bilowgiihii waa zero marka uy waa zero uy baanad u qaadanaysaa okay final velocity-giisa oo la vy aynu u qaadanay waa kaa weeyey waxaa lagu helayaa uy plus gt marka waxaynu kasoo qaadanay qaacidoona si v equal a plus u plus at dee laakiin waxaynu ka hadlanaa waa projectile motion waxaana saameyn kule gravityga iyo howlaha marka waxaan leenahay final velocitygu waa vy waxaad ku helaysaa uy plus gt se waxaanu garanaynaa uy inay tahay zero oo waxaanu yidhi initial velocityga verticalki waa zero marka vy waxay la mid tahay oo keliya waa gt qaacidaas ayaa ugu dambeyn loo deynayaa heightka objectga ama jooga objectga yacni hide vertically distanceka uu jaray haddii loo eego waa heightka meesha kasoo dhacay una sy baynu u qaadanaa waxaa lagu helayaa ut plus half g t square lakiin waxaanu garananaa udu inay tahay zero marka intaas waxay noqonaysaa zero marka waxaan leenahay but since uy ay tahay zero sy waxaa usoo haraya intaasoo keliyata marka s y oo vertical displacementki waxay la mid tahay half g t square aynu ku helnaa insha allah inta guud ahaan markaa lagu shaqeynayo saameynta kule horizontal projectile motionku waa inta vertically iyo horizontallyna saasaa loo kala qaybinayaa marka laba component baad socodka u kala saaraysaa waa component horizontala iyo component verticala horizontalka xawaaraha horizontalka initially waxaad leedahay ux finalina waa vx xawaaraha verticalkiina initialina waa uy finalina waa vy horizontal displacement sa aan tilmaanay waxaa la yidhahdaa range iyada waxaa lagu helayaa ux times t laakiin vertical displacement waxaad ku helaysaa half g t square qaacidooyinka aragga gaaban buu markaa gebigiisu ku wareegayaa hal qodob baynu ogaanaa time is same for both vertical and horizontal motion waqtigu waa isku mid horizontal iyo vertical motion labadaba haddaad eegto waqtigu waa same bal matalan waxaa lagu yidhi an object is thrown horizontally with a velocity of 60 meter per second walax baa si horizontally loo tuuray waxaana lagu tuuray xawaare 60 meter per second objectgii wuu soo dhacay wuxuuna kusoo dhacay dhulka after 4 second afar second dabadeed baa layna yidhi fine waxaad heshaa doonayaa initial vertical velocity
b waxaa la rabaa vertical velocity after 4 second, c waxaa laga doonayaa horizontal velocity after 4 second. Okay. Su'aasha hore eeda, initial vertical velocity baa lagu weydiiyey. Initial vertical velocity waxa weeye waa vertical velocity-ga marka uu socodka bilaabay uu ku soo dhacayo. Vertical yani waa vertical component waa UY, waxaanu garanaynaa UY inay noo laagtay 0. Marka calculation nagama baahna waxaan leenahay initial vertical velocity waa UY waana 0. B da waa vertical velocity after 4 second, xawaaraha vertical-ka 4 second ka bacdi waa VY. Marka waxaan ognahay VY ama vertical motion-ka markaad eegto the final velocity-ga, haddii lagu dhaho vertical velocity after 4 second, maaha initial ay waa final. After time baa la sheegay. Marka waxaad leedahay VY da waxaa lagu helayaa GT. Qaacida ay ragu hoban baad isticmaalaysaa. Marka iyadna waxaan leenahay vertical velocity after 4 second waa VY, iyadna waxaa lagu helayaa waa GT. Graphic-guna waa 10, time-kuna waa time-ka lagu siiyay waa 4, marka waa 40 meter per second. Horizontal velocity after 4 second baa lagu yidhi. Horizontal velocity after 4 second object-gu muxuu ku socday marka hore 60 meter per second. Sayno halkan hore ugu tilmaanay waxaanu garanaynaa u x inay laagtay v x. Marka horizontal motion-ka velocity waa constant. Simply marka ayadna calculation nagama baana waxaan leenahay horizontal velocity after 4 second waa v x laakiin wuxuu leeyahay u x waana xawaarihii socodka lagu bilaabo 60 meter per second. Examples: a stone thrown horizontally at 15 meter per second from the top of a cliff 45 meter high. Dhagax laga loo tuuray si horizontally ah kuna socday xawaaraha 15 meter per second waxaana laga soo tuuray cliff ama buur yar dusheed oo 45 meter oo ahaa joogeedo. Okay, waxa la inaga doonayaa how long does it take for the stone to reach the bottom of the cliff. How long what time waqti intee le'eg bay ku qaadanaysaa dhagaxa si inuu ku gaaro salka buurtaasi. Su'aasha caynkana markaad ka jawaabiso time marka aad dooniso. Talada koowaad ee aan ku siinaya waxa weeye si aad time-ka u hesho waa inaad adeegsataa vertical motion. Vertical motion-ka maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa gravity iyo 10 meter per second square initial velocity oo ah 0. Waa vertical marka object-ga horizontal projector laga sheekeynayo initial velocity mar walba waa 0 iyo displacement-ki oo 45 meter. Marka time baa laynaga rabaa. Haddii qaacidadii marka waxaad isticmaalaysaa qaacidan oranaysa SY ama S waxa lagu helayaa half GT square. Hadda waxa naga maqan waa T daas oo kaliya. S waa 45, markaad ku bedelato waa half times 10 times T square. T square baad markaa ugu dambeynta subject of formula ka dhiganaysaayo. Markaad labadaan isku qaybiso 45 equal 5 T square, dhinac walba 5 u qaybi, marka T aakhirka waxay ku soo baxaysaa 3 second. Okay. Su'aasha B da waxa la yidhi how far from the base of the cliff. How far waa masaafo, waa horizontal distance baa la doonayaa. Masaafo intee le'eg baa salka cliff-kaasi does the stone strike the ground. Marka la eego base-ka buurta ama salka hoose, masaafo intee le'eg buu ka fogaanayaa oo dhulka ku dhacaya. Marka waa masaafada dhulka aba la doonayaa, masaafada horizontal-ka aba laga doonayaa. Marka waa horizontal displacement. Waxaan leenahay horizontal motion-ka waxa ama horizontal distance ka sore waxaa lagu helaa ux times t, yani waa initial velocity oo lagu dhuftay time. Ux waa 15 meter per second, time kuna waa time ka hadda ku soo baxayo. Markaas ku dhufato waa 45 meter baa ku soo baxaya. Okay. Su'aal tusaale labaad: a particle is projected horizontally with a speed of 14 meter per second. Find the horizontal and vertical displacement of the particle from the point of projection after 2 second. Particle adu object unba halka looga jeedaa ayaa loo tuuray si horizontally ah wuxuuna ku dhaqaaqay xawaare 40 meter per second. Marka 14 meter per second ka waxaad u qaadanaysaa waa initial horizontal velocity waa ux. Find the horizontal and vertical displacement of the particle. Waxa la inaga doonayaa horizontal displacement iyo vertical displacement markii object-ga la tuuray 2 second dibadeed 2 second later horizontal displacement kiisa ama horizontal distance-ka iyo vertical distance baa laynaga rabaa. Okay, haddaynu vertical motion-ka marka hore ka horeyno waxa iska macruufa inaynu haysano gravity-ga iyo initial velocity oo 0 ya
iyo time waa hadda la nisiyo de 2 second time waa isku mid vertically iyo horizontally waa same marka waxa la naga raba waxaan ku horeynaa vertical displacement hadii la soo baxno vertical displacement waa s equal half gt square simply gravity na waa haysa time na waa haysa labadaba ku bedel gravity na waa tan time kana waa 2 marka s waxay noo soo baxaysaa 20 meter ayay noo soo baxaysaa ama vertical displacement ki waa 20 meter horizontal ka hadayno eegno horizontal motion ku waa ka ugu simbalsan dabcan horizontal displacement ku waa range ba loo yaqaan horizontal displacement waa range range na waxa lagu helaa horizontal speed ka oo lagu dhuftey time ama ux times t horizontal speed kina waa la inisiyo waa 14 time kina waa 2 second isku dhufo waa 28 meter ba soo baxay okay su'aalaha saddexaad A projectile is projected horizontally with a velocity of 40 meters per second, t second after projection, fine. Projectile ba la tuuray, si horizontally ya, waxaanu ku dhaqaaqay xawaaraha 40 meters per second. 3 second dibadeed, waxaad heshaa, A. The horizontal and vertical component of the velocity. Waxa la inaga doonayaa waa horizontal and vertical component of the velocity. Marka waa horizontal component iyo vertical component ka velocity ka la inaga rabaa. Okay, kaba soo qaad object in halka laga soo tuuray oo truck ga soo maray oo dhulka ku soo dhacay. Marka waxaan oranaynaa de waxa la inaga rabaa waa after 3 second. 3 second after projection. Markii la tuuray 3 second dibadeed ayaa laga doonayaa horizontal iyo vertical component of the velocity. Waxa laga doonayaa horizontal component iyo vertical component ka xawaaraha ama velocity ga. 3 second dibadeed ma aha initial laakiin object gu meela dhuxu maraya maybe inuu meelaha marayo somewhere on the track wadada meel kamid ayuu bu maray marka hadaan idhaaf horizontal velocity gu waa dvx vertical velocity guna de dabcan waa vy seenu garanayno labada component baa la inaga rabaa marka ma aha initial velocity waa inuu haysanaa horizontal initial velocity vertical initial velocity na de waa ba 0 labada ayada markasta waa haysaa laakiin after 3 second baa lagu 3 second after projection 3 second dibadeed oo jigu muddu socday marka final velocity baa loo qaadanaya waxa loo qaadanaya vx iyo vy okay hadeen ku horeyno marka horizontally ama horizontal velocity ga waxaanu garanaynaa vx in electa ux marka initial velocity gu horizontally waa constant waa 40 meter per second okay vertically laakiin vy waxaan waxa waxyaabaha aynu haysanayn ku xisaabtamaynaa oo gravity ga baynu haynaa time ga baynu waynu haysanaa marka vy waxaan ku heleynaa uy na waynu haynaa oo 0 vy waxay noo la mid tahay gt qaacida ugu gaaban ee runtii aynu adeegsan karno weeye gravity iyo time ka labadaba wadaysa g iyo t wadaysa marka uy ma u baahnidid waa 0 marka labadaba ku bedelato waa 30 meter per second marka waxa kale aynu haysanaa markaas waxaynu haynaa waa labadiba waynu haynaa labada xawaare horizontal velocity oo 40 meter per second iyo vertical velocity oo 30 meter per second okay su'aal kale aynu weydiin waxa la yiri waxa hadda speed and direction of motion of the projectile xawaaraha iyo jihada socodka markii la tuuray dibadeed waa su'aal aan runtii qaacidaysiin intan waxa lagu yiri xawaaraha marka lagu leeyahay exactly soo saar speed ama velocity ga the object ma aha horizontal velocity mana loo baahna vertical velocity waa velocity ga dhabta ah ee uu ku socday object-ga marka velocity gi labadan component loo kala jabiyay weey marka markaad nida velocity ga raadinayso waxaadaysataa vx waxaadaysataa vy velocity ga resultant kooda ama labadani ay labadani ay ka dhasheen ee la kala jabiyay baa ayaa laga rabaa marka velocity ga saado hesho waxaad isticmaalaysaa to find speed of motion si loo helo xawaarihii socodka ee dhabta ahaa we use waxaan isticmaalnaa qaacidada vx square plus vy square yani velocity gi horizontal ko la square gareeyay oo loo geeyay ki vertical ko la square gareeyay dabeedna root ka laga saaray qaacidaas aan isticmaalo dabcan seen qaacidaa oo isticmaalo de labadaba wana hayna vx na waa 40 vy na waa 30 bayna soo baxay marka qaacidaas aan ku dabaqayna labadin ba mid walba la square gareynaya ugu dambeyn marka waxay noo soo baxaya 50 meter per second marka nidaamki Pythagoras theorem ka raaciso kan isku wargareyso waa 1600 kan isku wargareyso waa 900 isugu geeyay waa 2500
ruutka ka saar waa 50 meter per second. Direction baa inoo raaca. Direction ku qaacidu leeyahay. Direction ka waxa lagu helaa tan inverse vy divided by vx. Waa tan inverse vy divided by vx. Dabeedna markaa isaguna natiijadaas ku siinayaa.